waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar oo aan la yeelanayno gudoomiyaha gobolka Gado Axmed Boole Gareed. Waraysigan waxaad xog badan kaga heli doontaan gobolka Gado xaaladdiisu waa sidee marka laga fiirinayo amniga, arrimaha bulshada oo waxbarashada iyo caafimaadka ay qayb ka yihiin. Xiriir noocee ayaa ka dhexeeya gobolka Gado iyo maamulka Jubbaland oo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uu hoggaamiyo? Xiisadii ka taagnayd xuduudda gobolka Gado ay la leedahay Kenya xaaladeedu waa sidee? Garbahaare 16 kursi oo baarlamaanka golaha shacabka ayaa yaalla, doorashadoodu waa lagu muransan yahay, xaggee wax marayaan, goormay doorashada bilaabanaysaa? Waraysigan ayaad xogtaas oo idil kaga bogan doontaan. Axmed, gudoomiye, aad baan kuu soo dhaweynayaa, oo inoo farxad inaan waraysigan kula yeelanno. Aad iyo aad, aad baan kugu mahadcelinayaa, aad baan ugu faraxsanahay idaacadda Shabeelle, Cali Yare, tiimkiisa dhammaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan. Aad baad umahadsan. Waayahay. Waraysigan bilaabanayna, gudoomiye, xaaladda ee gobolka Gadaan rabaa inaan ku bilaabo xaaladeeda amniga, arrimaheeda bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka, maxaad nooga sheegi kartaa? Wallaahi Caliyow, xaaladda gobolka Gado amniga marka la yidhaahdo aad buu u fiican yahay, waa aad buu u fiican yahay boqolkiiba boqol marka laga reebo deegaano yar oo sida hadda adiga Buur Dhuubo iyo Garbaari iyo Baardheer waxoogaa isu socodka uu hakad ku jiro marka laga reebo. Taasna qorshaan u wadnay oon rabnay inaan u samayno marka doorashooyinkan arrintaana naga soo dhex gashay. Xaaladda gobolka aad xagga amniga, laakiin gobolka waxaa ka jiro xaalad abaaro aad u kulul. Saddex sano oo hadda lasoo dhaafay roob ma di'in, roobku aad buu u yaraa. Sagaal bilood oo soo dhaafanayna roobku wuu yaraa. Saddex sano ka horreysayna ma jirin wax roob, macnaha roobka wuu yaraa. Sagaal bilood oo soo dhaafanayna rooba maba di'in. Bisha hadda shanaadan sugayna way bisha guga uu curto. Ilaa hadda waxaan ugu soo socda waa gu, gugaas marka xilligaasoo curtaa. Wallaahi runtii aad bay xaaladda gobolka u liidataa. Gobolka wuxuu daris la yahay Jubbada dhexe, Jubbada hoose, Bay, Bakool, meesha la yidhaahdo NFD oo aad u taqaana kilalka shanaad, maaisha Kenya iyo kilalka shanaad oo Ethiopia, Soomaali Galbeed, ayagaasna waa nala mid oo way ka jirtaa abaaraha. Markii laga reebo Jubbada hoose iyo xoogaa adigoo kilalkaas gudaha ilaa iyo dhinaca jigjigay markii la tago. Laakiin eriyada hadda aan isu dhowna xuduudka waxaan ka hadlayo abaaro kulul baa ka jiro. Abaarahaas marka haddana gobolka wuu usii liitaa oo isaga dee waa abaarta aad bay ugusii dhacday. Abaartaasna way jirtaa runtiina. Dadkaas gurmad bay u baahan yihiin, gurmad degdeg in lala gaaro oo degdega degdega ayay u baahan yihiin. Kow, dhinaca arrimaha bulshada aad bay u fiican yihiin, bulshada aad bay u fiican tahay, waa dad abaabulan, waa dad taagan, runtii waa dad garanaya maanta meeshii laga jiro, fahamsan weeye, maasha allah aad bay u fiican yihiin. Cilladda hadda maanta ugu daran oo gobolka ka jirto waa abaartaas. Aad baad umahadsan tahay. Gobolka Gado waxa uu qayb ka yahay saddex gobol oo la isku yiraahdo maamul goboleedka Jubbaland. Maamul goboleedka muddo dheer waxaa kasoo arriminayay ilaa haddana jooga Kismaayona fadhigiisu uu yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. Gobolka Gado ayaad gudoomiye ka tahay. Xiriirka gobolka Gado iyo maamulka Jubbaland ee Axmed uu hoggaamiyo, heerkiisu waa halku gaarsiisan yahay? Wallaahi Caliyow, Jubbaland Jubbaland isuma noolo. Jubbaland way kala tagtay. Waxaa weeye waxayna ku kala tagtay dadka Jubbaland u dhashay. Markii la yidhi nidaam baa la samaysanayaa, waxaa galay isbeddel qiiraa gashay ilaa maamul goboleed kasta. Sidii hadda Puntland baa marka iyada annaga isaan umalaya naga horreysay, annagoo marka ku dayanayno hidadiilihii isagaha meeshuu ka baxay. Jubbaland dadka dhistay marka dambe annaga inaan dhisanaan buu u qabnay waqti, annaga inaan dhisanayno oo annaga aan leenahay iyo saddexda gobol, saddexda gobol ayaan moodayna maogtahay. Marka meesha waxaa soo baxday Axmed oo la wato
oo niman tikre ah iyo niman kayaan ay wataan barnaamijna lagu abaabushay ninkina nin maanta dhan ba haddaad maamulka la hadlaysaba aanan shaqo kulahaynba maanta dhan madaxweynaha unfilada soomaaliya fadhiya markaas xamar xilligaas marka waxaa joogay sheekh shariif sheekh shariif buu ka ordayay xasan maxamed buu ka orday ninkii maamulkii wax usoo degahayaba iyo abaalkii midna uma aduu aragtidaas markay soo baxday oo dadkii wixii la dareemay marka waxaa la bilaabay marka dadkii in la caburiyo dadkii marka waxay noqdeen nin baxsaday nin la dilay nin la dhaawacay nin un rafaad ku tegay haddee goobtii markaas haddee asnaa markaas wuxuu ka joogay jubbada dhexe kismaayo keliya unbuu ka joogay hadda iyo san ee afmadow oo keliya labadaasuu ka joogay kismaayo marka nin kastoo waa looga kala tegay in looga kala tago ayay noqotay ciddii marka wax la qabsan karto oo markaas haddee gruubkaas un ka mid noqon karto laakiin meeshii xorriyaddii iyo nidaamkii iyo jubbaland-nimadii meesha bay ka baxday adigoo buuq baa dhashay dagaalaa dhacay waxaad ogeyd baa dhacay dagaal baa ku dhacay meeshii markaas shariif madaxweyne shariif waa tegay xashan maxamuud baa yimid xashan maxamuud yimid meeshii dagaal baaba ka dhacay waa tii meeshii la isku weeraray wax artay baa dhacay wax arto halaagaha dhacay looma joojinin wixii iyagaa kasay u socdeen maxaa u dambeeyey marka waxaa u dambeeyey marka doorashadii hadda dhacday yaa la yidhi maanta amay jubbaland rajaleeda oo axmed un la cayriyaa bas ah meeshuu ka taga manaa rajada dadkay qabeen rajada dadka ay qabeen doorasho in la helo oo axmed guulaysto ma ahayn amuu naga taga oo si nabadgelya isaga iyo wixii watay yay ahayd marka arrinta iyadahayd ma dhicin waxaaba timidbo saddex keena mid baan kala baxayaa xildhibaanada tiina waxay noqotay tii lagu kala tago ugu darreed bay noqotay waxaa kaloo lagu sii kala tegay xildhibaanadii federaalka markii la dhisayay sanadkii hore farmaajo soo baxayay dad baaba dad waa la laayay horta dadna inta la garaacayba xildhibaanadoodii dad kalaaba ka codeeyey ma garata marka waxaan kuusoo wadaa sidaasay markay jubbaland ku kala tagtay oo aysan wax isugu imaanayso aysan jirin axmedna marka annaga hadda shaqo iskuma lihin macnaha nin oo mada nin annagaan isma shaqaba iskuma lihin jubbalantaas kala tagtay un baan ka midnay oo hadda laisu raadinayo hadda rajadii ugu sukaysay waxaa weeye in haddii qarankaas soomaaliya maanta la dhiso oo doorashadaas lagu guulaysto oo doorashadaas la dhiso in guddi inta la saaro ra-iisul wasaaraha saaro laysu raadiyo jubbaland jubbaland maanta rajadaas halkaasi rajo kareeda rajadeeda waa halkaas w rajo taa ka sokaysa male waayahay haddii xiriirka sidaa uu xun yahay oo guddoomiye aada leedahay axmed madoobe ma matalo maamulka jubbaland gaar ahaan gobolka gedo gobolka gedo maamul ahaan iyo hoostaga yaase maamula nidaamka maamul ee gobolka gedo u dhisan adigoo guddoomiyaha ah yaa yaa ku magacaabay oo gobolka guddoonkaaga dhigay qaabka nidaamka uu shaqeeya haddii axmed aada leedahay nama matalo gobolka gedo anigu namama matalaan ba ku yiriba taas waa inaad ugu soo celisaa ma ahayn namama matalo jubbalaantii kala tagtay baaran waana kala tagna shaqana iskuma lihin rajana waxaa noogu sokayso guddiga la saari doono oo isu raadin doono jubbaland halkaas rajo yaa nooga so jubbaland dee dadkii jubbaland wax garad bay leedahay odayaal bay leedahay waxay leedahay siyaasiyiin waxay leedahay culimowdiin waxay leedahay garacsato aw jubbaland ma wiilasha waardiyeynhaya axmed madoobe iyo axmed madoobe kismaayo jooga maaha jubbaland jubbaland dadkii deegaanka oo dal iyo dibad jira yurub america meel kasta dadka caawa jooga aw jubbaland ma jirto nidaamka gedo iga hadal nidaamka gedo yaa maamula aniga shacabkayga jubbaland waaba kala jabna sooma anaga kala jabkanagi markii uu dhacay oon kala tagnay jubbalandta kala tagtay baan ahayn saasaan annagayaan waayahay laakiin axmed madoobe haddii maamulka uu isagu madaxweyne ka yahay
فدرهالك مركل يراد مامل قبلاتك مدحوينا وحو حقو ليه هاي إن قدومياشا قبل لذا يسد حداس قبل إساقو أمك عاوميانا هاي مدحوينا هجب بلان دادك إدورتان ودادك إكو كالسويهين وينك سد حدا قدوميا مقعابو وزير هذا مقعابو مدحويني ماشي ما بجرب مدعوين الاسكور العسية ما بجرى انا اجيب الاول كره تكتب والو كره تكمش دور الشد قدام بيسي قدومي احمد وحن ربا اكس ماي كرد علي بوق بدن باهري مشرحين بدن با قدودي واحمد مركا ان لا ترتمان ربي واتي اي قدودين او كينيا اي غلان نيروبي على فريستي هشيسا لا سو ودا غاري دعمها لا اسقبسدي عيد دعمها اسقبسنيسا احمد يا مشرحين تي جبلان اني هوغاميان اها waxaa lagu heshiiyay axmed in taamkan la siiyo oo hoggaamiyo maamulka jubbaland doorashadan bana soo sharaxay waa lagu qancay nidaamkaas in aad la qaadataan oo garashadii musharaxiintii jubbaland isku soo taagtay ay garteen in aad garab ku siisan oo gobolka maqan ee shabaab gacanta ku haysa ee shabaab gacantooda ku maqan oo aad soo celisaan oo axmed garab siisan maxaa diiday gudoomiye aan waxa soo dhan axmed baa diiday asaga diida maasha نما قد هذا الشيء جيسو حلو ملينا يا واحد جيو نكل يراده سيرار حد جي سيرار أنا جا مر بيس بدل دون كأي يعني على مسار إنه مضح ركب ويا هاين أو أي قسم أي جوجة نما كي ديرو بهلا جيستي والله وضح الله سيرار هلا هالشي أو قبيلة أو المادرة المادرة ما نروح كلها ما يستي وحساس إسكاهيت ayagii baan hadda ka shalaayay oo kulli haddaan xidig waa ogah dadka ka shalaayay uu ka mid yahay inkastoo aniga seeraan arag wax hadday ku hayaan ma jiraan waxyaabaha uu lagu kayaanka ay ku sameeyaan bay ahayd oo keliya guryo ay ku lahaayeen meelahaasi waxbaad ku leedihiin iyo xasaas ayaa lagu handaday marka nimankaas marka niman saasi ahay waxaan mar kale aan ku sheego halganka Jubbaland ee kala tageeda anaga markii Jubbaland ay kala jabtay oo kala tagtay oo nimba meel ka baxay Jubbaland waa la soo aruuriyay waa iska warqabtaa hadda dad badan baa iska warqabo xogogaa la soo ah raba inay samaystaan hadda hoggaan cusub oo madaxweyne ay doortaan oo gogoshooda hadda ay ka fidsantaa garbaarrey guddiga samaystay guddiga abaabulka guddiga dhaqaalaha iyo guddiga waxa ay sheegay samaystay ilaa saddex guddi oo dal iyo dibada oo hadda shaqeynaya oo Jubbaland oo isu raadinayo dadkii Jubbaland barnaamijka sadda uu socdaa runtii waan ogaan doontaa waa heli doontaa waxaa laga ogol leeyahay marka ma Jubbaland iyo asaas cusub baa waxaa laga ogol leeyahay in la helo maamul goboleed annaga aan dhisanno oo aan leenahay oo shacabka Jubbaland ay leeyihiin ee annaga axmed ma lihin axmed haddii aad adigu u taqaano madaxweynihii Jubbaland inuu yahay annaga uma naqaano waxaan rabaa gudoomiye axmed gareed Jubbaland gadayaa mas-uul kaga dhigay jubbooyinkii kala meeyey marka hadda leedahay gadaa la fadhiyaa guddiyaa la dhisay Jubbaland la isku keenayaa yaa gada kaga dhigay mas-uul Jubbaland oo Kismaayo uga dhigay kismaayo waxa fadhiya xukuumadii iyo madaxweynihii maamulka waa caasimadda gobolka weyn ee fadhiya axmed islaam aa fadhiya oo dawladda dhexe ay qoonsan tahay anaa noomaad anaa kenyan baa naga haysta kismaayo dawladda dhexe axmed bay u aqoonsan tahay mudan inuu Jubbaland dawladda dhexe adey waa gooritas shaqo aniga waxaan kala hadlay waxa dadka iga qabaan waa kismaayo anaga waxa naga haysta nima kale ila kay bu aalana wax shabaab baa naga haysta oo caasimadka caasimadda nadiif caasimada maantaan haysan annaga Jubbaland xorta waa garbaare siyaasada iyo arimaha dawladda dhex marka la yiraahdo Jubbaland ayaa kuma tala gudoomiye ka siyaasada dawladda dhexe marka la galayo Jubbaland ayaa kuma tala miyuuna axmed kuma talin oo shirkii ugu dambeeyay golaha wada tashiga qaranka ee madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha oo lagu heshiiyay arimaha doorashooyinka axmed miyuuna qayb ka ahayn wili waada fahmay markii la fariistay oo la wada hadlay maamul goboleed kasto
iyo dowladda gudaheeda iyo mucaarad iyo maxaafid cid walba waxbay kala tabanaysay. Waxbaa la isu celiyey, waxbaa la isu aruuriyey, waxbaa la isu hagaajiyey si marka Jubbaland aysan meesha uga bixin oo aysan meesha fursad uga bixin. Hadda ninka maanta uu qabo uu leeyahay mar walba farmaajo asaan yeelahay. Horta farmaajo madaxweynihii ugu fiicnaa wey oo asxaan badan u sameeyey Axmed Madoobe. Caawa haddii maarata ay sheegeen ragga kale wuxuu soo maray wuu ogyahay. Xasan Sheekh markuu joogo Kismaayo xabadda ka socota, Sheekh Shariif markuu joogayna Kismaayo ka socota xabadda. Hadda caawa annaga gadaanba ka joognaaba farmaajo wax badan buu la qabtay. Saysan u dhumin Jubbaland laba sano buu ugu daray, uu yiri laba sano ku keen dadka. Labadaa sano meesha ku imaanahayay oo annagana aan lahayn isbeddel ha ku sameeyo oo la yidhi ama dadku isugu keena labadaa sano ku hor orday. Laakiin shirki hadda ugu dambeeyay labadii sano xilligii ka dambeysay ahayd. Dhageyso kusoo wada. Labadaa sano ahayd. Haddii markii tan lasu yimid la yidhi war wixii maamul goboleedyada ee gudahooda ka jiro gooniha loo dhigo, wixii ay iyaga maarata ay sheegeen qaranka sida dowladnimo loo hilaana iyadana hala raadiyo. Saasay marka horta ku timid. Horta ma garanaysaa maanta waxaa la ii sheegahay isagoo leh garbaari doorashada ma tegay, garbaari maarata ii sheegay doorashada ma geynayno, garbaari kan waay, garbaari doorashada cid ay ka baryayso Axmed Madoobena kama baryayso, mid kalena kama baryayso. Arrimaha doorashooyinka waa u galaya, waa kuusoo gabagabaynaya xiriirka Axmed iyo gobolka gada ka dhexeeya madaxweyne Axmed Islaam. Waxaan rabaa haddii laba sano dowladda dhexe ay aqoonsatay labadaa sano gobolka gada Axmed mayn la shaqeynin, gobolka gada lama shaqeynin, way ka soo horjeedeen, dagaaladii ugu badnaana waa ay ka dhaceen. Shirkii hadda ugu dambeeyey labadii sano wuu ka dambeeyey. Haddii gobolka gado iyo Jubbaland oo midaysan oo Axmed ka soo horjeeda ay jirtay, miyayna la qomnayn inay soo istaagto dowladda dhexe ay ku tiraahdo Axmed innagana ma matalo, Jubbalandna qof kale matala u dirsanaynaa? Raaliyaad ku ahaydeen Axmed wuu yimid golay wadatashi qaranku ku jiray saxiixii Sebtembar qayb ka ahaa, kii ugu dambeeyey ee khalaalaasihii kadib hadda qayb ka ah waa lagu wada qanacsanaa. Arrintaas ma iska inay tiri kartaa gudoomiye? Haddii adiga in lagu qanacsano ma adaa noo dhahay, annaga kuma qanacsani. Cid ka hadashay Axmed? Waxaas oo dhan waxaa nalagu jujuubahay ayd annaga. Dowladda dhexe idinku jujuubaysa? Annaga dowladda dhexe nagu jujuubaysa oo saas noo haysa. Waana la ku jujuubahay, waxaana waxaa nagu jujuubahay beesha caalamka, waxaa nagu jujuubahay cid kasta. Shacabka Jubbaland midda kale halna waan rabaa inaan kuu sheego. Aniga markaan kula hadlayo aniga gobolka gado afkiisa kuma hadlayo. Jubbada dhexe, jubbada hoose, gado, shacabka ku nool dhan baan aniga afkooda ku hadlay. Ma gudoomiyaha ma afayaan baad uga tahay saddexdaas? Xagee lagugu doortay ama lagugu magacaabay gudoomiye? Yaa doortay Axmed Madoobe? Axmed Madoobe xildhibaanada Jubbaland baa doortay. Maxilibaanada la yiri saddex ii keen, mid baan ii sheegayaan ka qaadanaya weliga adiga maaragtadal baa kuu sheegay. Soomaaliya hadda qabiil baad ka tahay, hadda qabiilka ka tama aqaan qabiil baad ka tahay. Saaga haddii qabiilkaaga lagu yidhaahdo saddex ii keen, nabadoonkaaga haddii la yidhaha saddex keen, mid baan kala baxaya adigaa wariyahan ogolaadeen saaka laguma kare. Soomaaliya meel walba doorasho ka jirto way leedahay. Waxaa ka dhacay wax caadi ama doorasho ma ahayna leedahay? Doorasho ma ahayn Kismaayo Axmed xildhibaanada doortay, doorasho ma ahayna leedahay? Warana waa ka kala tagna, waxaas waa lagu kala tagaa mutuelo qof awa Omar awa Hebelow awa dadka musharaxiinta awa ninki Hebel miyaan ku dhigi karaa? Waa hagaag nin walba waa kala waa laga ganacsatay awa dadka raba inay maalgashadaan Jubbaland oo ay ka dhigaan laamiyada dhisaan aw waa laga kala tagay. Waa maasan tahay doorashada dhowaan u galaya gobolka gado. Waxaa la yiraahdaa Axmed marar badan uu hadlay, carqalad fara badana ka dhexaysay dowladda dhexe iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Gobolka gado wuxuu yiraahdaa Axmed waxaa ka soo jeeda madaxweynaha dowladda federaalka si uu kaga faa'iidaysto carqaladda iyo dhibaatada Jubbaland Axmed haysatana ay sare u kacdo. Waxa uu gooni ka dhigay gobolka gado ciidan uu geeyey gudoomiyihii halkaa laga magacaabay ee qarashaadkeeda iyo maamulkeeda filla Soomaaliya madaxweyne halkan uu ka diro. Eedeyntaas dhan Axmed uu jeedinayo, maxaad kaga jawaabaysaa gudoomiyihii gobolkaad? Gudoomiye
ciidamada dowladda Soomaaliya meesha sida ay ku tageen wax la yaqaanay ahayd Caliyo. Mas-uuliyadda asaga uu gabay bay meesha ku tageen. Asagaa gabay. Markii dadka dhagaha furaha uu ka gashaday, ilaa keeyadii heshiiskii asaga lala soo galay, xaduudkii bay ahayd moogta, xaduudkii bay keeyo soo weerartay. Haddii marka ma keeyo la hadli karaa, ma intay imaado balaxa u dhihi karaa keeyo ma dhisan karto. Dhagihii buu furaystay, dhagihii hadduu furaystay, shacabka waa qayliyeed, shacabka dowladoodii baa usoo gurmatay, ciidan baa yimid. Runtii midda kale waxyaabahay ku yimaadeen waxay shacabka aada buu u kacay, maamuladii meesha joogeena waa iskhilaafeen oo dad baa shacabka la safta. Sidii baa marka ayaa la yidhi xaduudka, ilaa waxaa weye dowladda xaduudka iyadaa mas-uulka. Asaga maalinka uu hadlay oo shacabkii gabdhihii Soomaaliyeed oo xaduudkaas Cali oo sida lagu yeelay haddaad aragta aad yaabayso oo lagu garaacay oo lagu dhibaatay markay qaydiyeen ooyeen oo ay madax Axmed Madoobe u qabaan wiil iyaga maaragtay matalahaya u qabaan oo ay leeyihiin Axmed yuu inta soo booday subaxii dambe inta hadlay biirsi maskiinnima inta u hadlay waad aragtay fiir marka madaxweyne Soomaaliya ula hadlay mas-uuley markuu keey la hadlayna maskiin wey maskiin wey maskiin kan ugu liita wa marka inta nimankii markay dadkii ku qayliyeen ila warwiilkanaga ah warwiilkanaga na maamulaya ah warwiilkanaga madaxweyne soo nooma jeed inta hadlay wuxuu yidhi aniga xaduudka mas-uulka maahi dowladda federaalka mas-uulka ah sida bay dowladda ku tagtay meesha oo ciidanku geysay ciidanku geysay maamulkana dowladda ciidankii waxay hagaajisay xaduudka keeyaankii hadda baa laga cayriyay meeshii xaduudkii baa birihii oo dhan baa la jajabiyey meeshii laga muday kaal arag marka waa hawshii rabeen oo qabta marka nidaamka gobolka gado waxaa ku soo wada hawshii rabeen oo qabta midda labaad wasiirkii amniga Cabdirashiid baa waa kii dowladda ay qabatay waa kii lagu eedeeyey dadkii shaqeen oo dhibaato geystay Cabdirashiid markii la xiray halkan lagu xabisay waa kii fakaday ciidamo uun cayrsanaya annagana soo galay oo diyaarada wata asagana keeyo ugu annagana waxaan irahay naga tegin walaa naga tegin noo joogo sidii baan wehel uga dhigan marka waxaa weeye waa shaqada asaga lahaa uu gabay weeye haddii dadkii xaduudka la leenhay oo wiilkooday u qabaan Axmed Madoobe madaxweynaha naga ah Axmed Cabdoob ay ku hayaan maalinka dambeyta si maskiinnimo u hadlay ani xaduud shaqo kuma lihi xaduud waxaa shaqo ku leh dowladda Soomaaliya hadda maxaa la sameynaya dowladda maxay sameynaysaa gudoomiye Axmed Gareed maamulka gobolka Gedo hadal haynta iyo eedeynta madaxweyne Axmed Madoobe ah in uu maamulo madaxweyne farmaajo maxaa ka jira adiga ku magacaabay gobolka Gedo nidaamkiisa ciidankiisa intaas oo dhan dowladda dhexe gaar ahaan madaxweyne farmaajo oo deegaan ahaan Soomaali qabiil weeye halka ka soo jeed war farmaajo wuxuu leeyahay midu asaga joogo Kismaayo farmaajo gada kaliya ma leh Kismaayadu leeyahay oo gujabada dhexe leeyahay oo gadadu leeyahay sigaar marka la dhameeyo waxaad gadaa yacnaha qabiilkiisa degay jubba meeshuu leeyahay uu degay oo kanuu degay oo jubbada dhexuu degay meel walbuu degay Axmedoobe anaga isaga maxaan karan ilmadeer baan waxaa weye marka Axmed qadiyadda uu wato iyo fakerka uu wato wey waxayse shacabka Jubbaland aysan doonaynin wuxuuna go'aansaday maanta nin waayeel a wey cimri uma dhinno waa nin da'ah wuxuu go'aansaday inuu qaato maxamed ku dhinto horta isaga isuma danaynin horta waxaan kuu sheegay maqab wiilkiisana uma danaynin hadda wiil uu dhalay caawa aabbahaga dabad ilfka ah unbaa la dhihi xaqiiqa baan kuu sheegay gudoomiye wiilkiisana wanaag ogama tegin oo wiilkii Axmed Madoobe caawa haddii la arko waxaa la dhihi aabbahaga dabad ilfka ah waxaa weye marka maanta dabaqabashuu leeyahay maanta fiiri maanta waxaan rabaa su'aasha maanta wuu isbadbaadi karaa gudoomiye su'aasha weli maad iga jawaabin maamulka gobolka Gedo oo adiga aad gudoomiye u tahay in madaxweyne farmaajo uu filada ka maamulo gobolka Gedo ciidankeeda mushaaraadka nidaamkeeda iyo guud ahaan madaxweyne farmaajo uu maamulo ilaa aad su'aasha maad iga jawaabin aniga weli su'aashaada ma aanan fahmin farmaajo Soomaaliya dhan buu maamulay muxuu Gedo ku falay Gedo nidaamka federaalka marka la yiraahdo Jubbaland ay ka tirsan Gedo muxuu ku falay hadda aan ku weydiiyo waxaan rabaa su'aasha inaan kugu dhigo aan si kale kugu dhigo Gedo anaa mas-uulka haye
أنا مسؤول كه إذا ما ذا ماشي جوجل ودواء يوحى حكمه يو نكل اللي يراد إيش يعني وإذا ما ذا غلب كشذي محافر ما جاء كذا كل يرد وما ملك هذا سومالي ونبوه بهاي ستايل سكال عنكو قولي قاسو أش أحمد قريت قدو ميو حربا هدي أترى هذين سد حدا قبل جبلان أحمد ومدحوينها كيا أنا ما أقول سنو واكلا تقني سومالي مجرو قبل أنا مامل قبلات هوستيجن مركا لقرر مامل سومالي لان قد يديس وقد يد كلايت إيو قبل كبنادر وعاسم الدياء قدو وحترى هذا ميل بناني تاقنته oo federaalkii maamul goboleedku ma jirto eedeynta ahmed uu soo jeedinayo waxay tahay madaxweyne farmaajo gobolka jufa ahaan erer ahaan ka soo jeeda isaga maamusha gudoonka imaamulka isaga magacaawda qarashaadka ciidamada dhamaan isaga bixiya eedeyntaas maxaa kaga jawaabaysaa aniga anay soo xawaheen baan aaminsan wax jira ma aha ciidamada qalabka sido oo jooga gobolka gado ciidan hore u jooga waa jira ciidanka yimidna sidoo ku yimid waa kuu sheegay shaqadii asaga uu lahaa buu gabaan ku yiri markii safax u dhagash oo ahayd war xuduudkii keenya inta timid bay dhisatay miyaadan ogeyn in keenya xuduudkii uu muran ka taagnaa bal xawi iyo mandheera miyaadan ogeyn xuduudka asaga ahaa shaqadiisa la rabay inuu qabsalaan ku yiri oo dadkii ay yiraahdeen madaxweynow kaalay wiilkanaga aawa la yiri haddii waataan kuu sheegayaan ku yiri si maskiinnimo u hadlay maskiin markii xasan sheekh maxamuud lala hadlahay iyo markii lala hadlay sheekh shariifna waad aragtay tilis atoore markii kenyan lala hadlayana waad aragtay si maskiinnima loo hadlaya danta kenya axmed uu kale yahay maxay tahay kaadoo kuu soo waday haddii marka uu gabay shaqadiisii dowladda tallaabo qaaday dadka shacabkaabay u gurbatay xuduudka waa sida lagu tagay marka sidaa nidaamkeed ayada la soo wareegtay dowladdaaan kuu sheegay ciidamada kale oo yimid ood maqasheena ninkaasay bacsanayeen oo isagana saasay ku yimaadeen waa intaas dheer maamul farmaajo iyo ciidankiisa ciidamadaas qaranka oo xukumo oo baydhabo jooga oo kismaayo jooga oo jooga garowe oo baalkiga jooga waxay kaga duwayeen male ciidanka gada jooga inaad tagtana way fiicnaan leh marka waxaas waxaa la yidhahdaa boor isku qaris baa la yidhahdaa waa mahadsan tahay doorashada guda galaya su-aasha ugu dambeysa jubbada dhexe iyo jubbada hoose wax aynan qabin ee jubbalaanna ka maqan oo aynan u jeedin oo gada aragta maxay tahay horta jubbada dhexe war ma ka haysa jubbada dhexe in gacanta shabaab ay ku maqantaan ka waraynaa shabaab ma meel u haysan kara makulat wax lagu qaban laaya oo jubbada dhexe maanta waxaa lagu qaban lahay dhibaatooyinka jiray ka mid tahay oo ninkaa uu sababay caasimadda bu aala maanta xor bay ahaan lahayd degmooyinka dhan oo bu aalana xor bay ahaan lahayd sida gadoo kale ninkan marka ma rabo wuxuu rabaa markuu arkay dadkaa gado oo inta deegaanadooda xoraystay axmed midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego toddobada degmo annagoo shabaab inta ka qabanna hayno ayuu meesha inta yimid baa sidii yuu xoogga isku doortay marka lagama yaabo inuu tallaabo usoo qaado lagama yaabo inuu abaabulo lagama yaabo shacabkaas jubbada dhexe ku dhibaataysan caawa xornimadeeda inuu raadiyo lagama maxay tahay wuxuu diidahayaa in jubbadaas dhexe gada iyo kismaayada isu furanto hadday isu furmaan hadde meesha ma joogaya isaga ma joogahay dadki waa iswaraysanaya halkaas waxaan rabaa haday waxyaabuhu isu sheegaan kuu sheegi ilaa saa isu sheegaya hadduu qofka maskaxdiisa ay fiican tahay dadka hadday isu socdaan wanaag inuu imaanayuu qofka aaminaya gudoomi axmed waxaan rabaa marka dowladda dhexe waxaa tiri raali noqo gudoomi waxaa tiri dowladda dhexe xuduudda kenya ayay kusoo xadgudubtay soomaaliya oo dhisanaysa ay aragtay sidaa darteed axmed waxa uu ka qaban waa ciidan geysa fikrada aad maaragtay dadka dowladda dhexe maxayd u arki weyday jubbada dhexe dhibka iyo cunaqabateynta shabaab ay ku hayaan oo ciidan u geen weyday u xoreen weyday gaada aman qofkii annagana marka dadkina fiiri dadkana way fiirsanayeen marka maxaa la ogaaday war ninkan waxaa la yidhi madaxweyne maaha maamul looma socdo nin baalkiina maaha ninkan nimankan garoonkii meelahan ku jiro iyo nimankaa ballaadirana meelaha ugu jira sidii baa looga kara tigay marka dadka saas waaye dowladda marka asagaa gabay asagaa xuduudka baneeyey
أسجى ضيعي مركو نقول كده ضيعي هذا وين ما شاء الله تجاو الوقت اسمعي وياه أنت صحن كي جد بيا حرير كأحمد يا قون سجى جوال كجدو أري ما هدور شو إن كان ربعنا سؤال دورة كويديو ذلك دورة شا كصعطة ما مل جوال كستو حلو أستي إن لبده يجان دورة شو أي كقبس أنت دورة شدود مركو لقي ما هدو جوال كجدو جود أهان جوال هذا كله قارن ويسو جب جبو بين أو برا وده يجان دورة شدي لبعض هاي ويكسو إلا ذن حل بعندي deegaan nada kalena waa la soo magacaabay waa la soo shaaciyay kuraastii taalay qayb ka mid ah gado gaar ahaan garbaharri 16 kursi ah taala doorashadoodu rajal noocay laga leeyahay inay ka qabsoonto wallahi rajo boqolkiiba boqol aan kaleenahay ma sha Allah doorashada dalkana aad bay u dhaqaaqday maanta alxamdulillah baraw ka dhacday boosaaso waati la soo yeeriyay gaal kacyo sidoo kale بلد وين ما إن شاء الله قربارينا أدبا ورجالينا أدب بقولك يا بقول أدب أوها وين وحنس أدب أروحهم هاي إن باشطور بصامر اللي وير حالي رجع فيانك دور الشر منك فيانك هو كدي دور الشر رنتي سفينة بليرة سفينة سفينة وأنا أمباشطور دي مركب ما مصوم مريم سوى أمباشطور ومقع بيوتا مقرن هيو نيكا سنتي آد بان أرحم عن الحرق هذا لغو كوها اللي هذا التستور وافق سنة ما هاي مد وافق سنة ندامنا ما هاي مد حور هوساد وافق سنة ما هاي حالي إذا عدبوا فريستي بابلغا إذا عدبوا كوها اللي wuxuu yiri 16 ka kursi waa ka socoreyna qodobka dastuurka ku qoran fiiri baarlamaanka Soomaaliya kulankiisa koobaad markuu isu imaanay waa in uu buuxabal wari 207 iyo 15 16 xildhibaan buulay waa ka socoreyna lama istaagay waxa su'aalayna hadalkaas waxaan iiga imaataa dib u dhiganaysaay rajada gado marka garbaharre 16 kaas kursi doorashada markii la yiraahdo maamul goboleedka waxa maamula gudi waxa la shaqeeyay madaxweynaha Kismaayo Axmed Madobe ayaa qayb ka ah kana shaqeynaya xildhibaanada garbaharre ma gudiga doorashada seat ee Kismaayo jooga ee hadda xildhibaanada soo xulaya يا قربهار ري تجي يا مسي جود كلاد أبى أقوله نيسان ما دام أتري أحمد إنك ما أقول سني ما أنا يا جود يدا دور الشدة وأسوله ويرنا رئيس الوزراء هن قالها الله رئيس الوزراء وحنا نقول يبي نمشي ليا قربهار ري قربهار ري بتجي قربهار ري وصوب باغضي قربهار ري وأركي فنتي وهبين من رب ري هبين الله ما نبي من رجع جوي وحصاد دري وحب عدي إن أي دور الشكل ده كرتلك رجاله صباحي وحصادري أفر مامو الجبلات بنتلان هيرشابيل يو كونفور قلبت يو نمك اللي يرى هذا يعني قلم ذك أفرت والنوي مع ذي أيا كان شر جرايد بغفتها وحي عضين ما شاء النبات وحين نلا الجوجين طبعا عشان أم لنا طبعا بريبي نلا الجوجين تين ليش بنا الجوجين مركا رجاله مركا ونقرا هاللي دور الشد أنا وما ضحك أبود أنا جانا فدرال كيا قد جاز دور الشد مركا إن أنا أقبله أبين كاسان مركا قبل أن قاد إن أنا أقبله قد جاز دور الشد إيمان كرا قد دور الشد إنه إيمان هيان قد قفك قد وي هو قد ويا أنا وضتك وي أحمد قد وماها أحمد مدوبي فيري أحمد مدوبي نيك قد وماها نيجان والله دورتي وحلوت دورتي جبلان إن وحلبانا ده ده دسو وشقي وشغال وياه والله درت ما همرك إنه مرتا إيش جو سكله وياه ما دتك وشقيين هاي حقوق ده كلها بين كم دين دتك دو إما وسول دويرنا معلنا سول دوادا قام فربنا سول دويرنا مرك واحد يبغى كجرا مال تاسنا هران خيزول سارة هو قبض هذا الله تاس وحن ربع دورشة ده مرك ليه هذا دورشة ده بموع أدم بدون بادرتا وسؤال ذيك هذا أنكو قصيني وما ذحوينها وحالي هذا حبين تبار لما كي صوب حيصة
مدحوينها استيت كاس شخص أسرالك أهل مصوب مدح بناني ده جودي جا يا ده بدل الجليه جودي جا فدرالك يا جودي جا سيد وإسكاشنا يا إكس مايو إجربهر وحقا الحلنا يا كي إكس ماي أحمد بيلا شقيه جودي جا سيد إكس ماي هذا فضية جب الله كم جعابا جربهر يلا شقينا يا جربهر يلا شقينا يا دتك جوج يلا شقينا يا وادي جدومي أنا بروح يا جدومي أنا أيه سيدور رال أقول نقنا يا أحمد ومركا هذا من سن إن جبل لأنه مدحوينك يا إنك صواد أدينك أديد أنتي أحمد أحمد أنا هرا كان هلا نك صدق أنا مغوى أنا كل نقنا أحمد قد جالس دور الشدة قربار هدي ماذا وحين لش غيرنا عدة ماشي جوكت لش غيرنا يعني وأنا من جبل نادر أو جبل أنا ولا شوي إنما أحمد مذوب ولا شيء ما وانا هناك شقايا قبل كذا هناك شقايا ما ملك الجوع الله شقايا قدي قدي يا قدي يا صمغ عاده هيك قدي قه أنا وفير واحد عن سمينا كل شيء قه الزراعة وحنا قرا هالضي قدي قد دور شوي يمكن أنا أقبل الله يماذا هيك شقايا لوكي هان كنا نقبل الله إن حمنه قدوميه كحجين كلا كان وأي كل جن أي مركز بول سوي قد الله ينو dad ka sa dagaalamo doono waxa soo adka mashquuli doona beelaayro maanan buuxan bay soo dhakraano waxan bay soo malacsiya walaa waan nimankii la yimid saddex qof keen qofaan kala baxaya een shirki dhismare markii la soo tagaa leeyay garbaaray gudoomiyaheeda iyo ku xigeenkeeda anaga magacaabanayna waa yahay magacaawada keen odayaashu waa fariiste afar qof baa leeyahay hal soo diro odayaashu waxaan ila afar qof keen afar qof baa la keen hadda waa laga sugaa wala laga baahay gudoonka kama hadlayo gudoon gado kama hadlayo gudiga seed ee jubbaland ayaa magacaabay jubbaland gudiga seed ee jubbaland waxa magacaabay gudiga doorashooyinka gudiga doorashooyinka iyo gudiga kaalin ceenka ayuu ahmed kula haa soo magacaabitaanka gudiga jubbaland kaalin ceenka ayuu kula haa ma asaga fursad la siiyay bay ayda jawaab la soo tii aan ku ka wada hadlayna Soomaaliya asaga fursad baa loo siiyay waxyaabaha fursada loo siiyay bay ka mid ahayd in la yiraahdo guddiga soo dhis in la yiraahdo sanatarada soo magacaabo waxyaabaha la siiyey bay ahayd marka way dhacday si kastaba ku dhacdo hadda marka waxaan ka hadlayna waxa way garbaaray taas intaad ka gudbin guddiga isagu soo magacaabay waxaad anaga ka hadlayna waa garbaaray guddiga isagu soo magacaabay axmed soo magacaabay axmedna ma aqoonsanin guddiga soo magacaabayna waa aqoonsanahay isqabasiin mid aan mudan walaa ana wasaf ku sheego wey axmedna ma aqoon sanin gudigan waa soo dhaweynana adigu ismaa adiga isqabatiif ana taas waa mid aan qabno waa miyaanan aaminsanayn gudiga axmed uu soo magacaabay aragtida axmed inay ku shaqeynayaan aniga ma aaminsanayn okay ma aaminsanayn nimanka hadda la magacaabay oo gudiga uu soo magacaabay waa niman reer gala waa niman reer jubbada dhexa waa niman reer jubbada hoose oo dadka aad bay isu yaqaanaan haddii maashay maadaana dhulkooda iimaanayaan dadkooda u yimaadeen iimaanka hadda dad shisheeye u yimid ma dadkooda u shaqeynayaan waana shaqeyn doona waana aaminsan inay shaqo fiican qaban doona waxa soo haray marka maanta aad waxaad iga badisay axmed wuxuu ku andacoonaya annaga wixii dadkan ay soo mareen axmed waxaan u ka andacoonayo wax ka jira malaha waa been wey axmed toban sano waa ku dhowdaan umarin caawo iyo jubbaland madax ka yah jubbaland madax wuxuu ka yahay kuyar toban sano caawo joog wuxuu madax ka yahay caawo jub meesha la yiraahdo afmadow iyo meesha laa kismaayo dadkii dhulkaa joogay iyo dadka ku barakacay iyo abaarihii dadkii wax la siinhayay maanta dadkaas nolosha ay ku nool yihiin maanta ma aad malayn kartid hadday dad wax taraya ama jubbaland ama dad wax u qabanaya dadkaas barakacayaasha dadka meesha jooga ayay maanta wax u qaban lahaa way arintan doorashada ku sheegay way doorashada aan ku soo noqono ikadi waxa way marka eedeyntiisan ku sheegay war ninkan waxaan u sheegay nabaan way wax ka jira mar fiir waxa hada feed iyo fod ad ku hayso iyo waxaan aad leedahay isheeg axmed baasaani axmed baa inta maam war ninka toddoba sala loo daayay dalkii oo mas-uulka maxaa qabsoo maxaa laga shaqeeyay qof qofku arkay inuu dilo qof qofku arkay inuu dhibaateeyo
قف قف دباد إلا جقليه دقيس قف قف دباد إلا جقليه دتك حرية دلقة قادو لن دباتيه آوي ورتد معمول هذا كان تيم بريان أنا جب بنت لين بنا جه الرسي وح معمول قبل هذا آوى كونفور قلبت يقل مدوك ينمن كل يره هرشة ولا سد حزم معمول قبل هذا بنا جد دبيه آوى يجيب الله ياهر مرسى هذا كويدي وياي هاي ساعات كل هذا وح كسر هذا اللي قدومي أنت هذا كويدي هيك أرت هذا كويدي وياي ياهر مرسى ساك معمول قفير معمول أوكي معمول قبل هذا دين جد دبيه ما أنت ماشي مريان وهذا رحت ما أنت ماشي مريان وهذا رحت والماشان مركو حاوي دتك دتك هدا أدوح أتكفك هدا أتكهل الله يسوق شروع كله يسوق أنت بالك أتقويس ماشي كم جيران نمن كسو حاوي نمن أمضى الصومالي إن لقى قفت أباهم وي نمن فير نمن أمضى الصومالي إن لقى رليحي أباهم ورواني كان كل شيء حيوي عاو مركو فرماج الله الله أما الله الله يو نكل جرادي شيء حس الشر محمد الله الله والله أردت ذي حب سيالها هي بطاطي يروح لقى فيري وكذا أسكري كيان الله واحد لك دتك جبلا ديار ذا الوقع راعي ما نقول بالله اللي باتينا وريا وأردت بح فيديو إيش اللي قصده دبي علي وأردت قدومي ما حنربا دتك سال الله اللي باتينا وأردت كم واحد لك نكا مركب حاوي إنكم مدحوين أوقف تادي نكا مدحوين ما نكا وانا فيري نكا هوس تجربة كويس تان كيانك أفر تقلبان لقى جرا فيري كما بيحكره واي وان فيري وان الشبكات كجرا واي فيري وحان ربا اوكي هذه انا مركو عارف اوكي هذه انا مركو عارف انه واي نين وحاس بان كجرا واي او غانغستر انا هين واي او وحيابها سان غلين واي او نظيفه او اقوي هنا او امد اسكو غامي او امد اسكو ودا او وحان رمو نين كان تعاو فيري ودك كوسل مله مامل مله بالكي مله دادجن مله وحما هبين هي وحما هاجين هي وزارة ماله وزارة شغيسة ماله وحي وزارة هاي جوغة توكسان هاي وحي بالك حلبانة دي مشار ماله وزارة دي مشار ماله باكي قمال اوك هذي واي وعون هاي وحال الله روح سواقات وعون هاي انكي مابقوا رادين هاي دور رب فيري نين رادين هاي ما نين مركة نين مركة مسكحة توجين هاي وعاول لنكفة كيرا هاي سيد الدات كان ومزول ككي هاي وهر ماري لهايين ما هنيكي وحن ربع قدو بقاري أنكو صنوه قدو ميوكي نيكا مركة فيري وابو فيري عالي نيكا مركة دتك هذا ما أنت كعصنو أركيزو ما أنت نيكا بتبادئ ويهي بتبادئ ويهي بحاجر وحن ربع لقد حب عيننا نيكا آير فيري أنك هذا فيري ما أمي سنة ساكي هدو حكم كتاكو وأني كان من سنين وإنه نولا إنه نولاني بوامي سنين. تحس سجل ويدينا. أوكي. وحلبان الله صوحه لقي طبعاً كرسي إصابة حان أحمد نكمل حبنان هذا وشقق قوية لنا أنت إلا إذا رجعك قبته أنا تهدى له أنا كبقول كي وبقول أوكي بقول كي وبقول ما قبى بقول كي وبقول لقي طبعاً كرسي قبيل بايسكر أحمد بدو مله قبيل باله قبل ما يجري يا مركب ما نك أنت هذا هي إيش جن معه إيش جن إرقديسة أي قربها هي وجهته وحلو أنا ماش دونه هنا هو قبصه نك ورستاي كلام جد كو قدومي أحمد إكادي إكادي إن لا أستايو وقربها هي دور الشذا هيشو أو وقت جذا هيشو أنا ما نصمين إلهي بقى أوقرت يقدر يسوي يطبع أوقرت في شيء كتير طبعاً سبتم سبتمبر أهدو حن ربع قدر ما حن ربع حرير ككالة الحياة قدر يسيد جبلان أحمد مجاوي كسمايا فرديا حلمانة جبلان هذا صوب حيس إرجدو دي كسو شقيه
قدومي أحمد جرين حرير نوعك على الحياة هنيك هو حرير لين نايم ماله هو شو جاي أنا ما كسرني جماده أنا هو باقي هي أنا إمامنا بنا هو باقي إمامنا كويري وين إمامنا يا مروح أنا قوم قال أنا سنتي كرنا يصوريين ما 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 كسر سنتي كرنا هي وكان ما كسر نن هذا نن هاي استمجر قرب من الجنس هاي دورش لين بالله ما كسر أنا إمام كرنا أفرت مام الجوالات بنو صشقنا رئيس الوزراء كان كود هذا اللام في الوادي وش سؤال صدق فيه وحن ربع وحن جعل السؤال هذا ويدش هذا وهران وصعن غور ما رجيني رئيس الوزراء ده يان كود هذا اللام وحن كود هذا اللام أفرتي مام الجوالات أتتم يان كود هذا اللام نمك هاس مركب مشكلة ملح أنا قال هلا أنا من سنة هي بجرا شعب كلام مسيين نمك هاس نمك جبنا لدر جبنا لنقول الشيء وعي واسع يعني قد النقدان أنا وان سول وين وانا وانا كفر حسنا وهكذا ما مول قبل لكن نمر شغال أحمد مذوبة ماها وهراء أن أصع أن قدوم حرب هذا النقدان نمر شغال أحمد مذوبة حدثت شيء سوى وح كلوه هذا إلا أنت أنت كلوه وح كلوه وح كلوه وكذا وح كلوه وح كلوه لكن أنا وحنا من سن هاي ما نكون شيء غير نمر جب لنا الشقهري إلى يهم أنا من سن وأحمد ومجعابي وأحمد مجعابي والشق فيري وهكذا والشقهري وهل كسب هذا ليش فيري نمر الشقهري ولا من سن أنا ضدك وضو شقية لكن من أحمد أش غين هاي والأجي الحوجل بيقول أنا جي أحمد باشان كله جوجني أجي جب الله وحي كرته أجيهن حوجل وين ما مل قبل أديه ده ما دومي أحمد ما مل قبل أديه ده كله ديجان دور شدو دل بعد وين باللعبته قيمة كم إذا وابا سوق بجبوبين جدو قدومي هديتا هذا واحد ترى أحمد مدوب مسؤول كمها جدو أنا جا كمسؤولة شعب كيري أنا كمسؤول إيش صارت إيه ويدس أي واحد ربع أنت لا حريت جودجي، كسمعي فدي أسيت كجبلان، محايد كور تاعن إن أشاع إنسان أو إرجدي أتكشق إنسان أو قربهاري لا أنت ممكن الكرسي، أنا أنت محاكود لنا سمع. أنا رئيس الوزراء هي أنه يبي سؤال شو اسمه والباك وش هذا؟ تاكل ويدين المدن. سؤال شهرة كوسو ويدين بدنا ندك ويدين وسؤال كلا. أنا رئيس الوزراء جودجي إنه ما هذا. دورشة إنه مسؤول بس فير دورشة إنه مسؤول كياي. إن أنا أسقى وضع شقين واحد لا كله وأكو بلالنا وأنا قارن وعده وضع شقين سلعة زرع أدي وقت مرة الواحد يوديني سؤال هذا شو يوديس ما يبدي الواحد ربع فيري مركز واحد يوديني قدوم زرع أنا وضع شقين هذا مركز واحد يوديني سؤال هذا شو يوديس هي رئيس الوزراء ها أنا جا أحمد شقي شو بلين ده هرم بكوش مرة البلد يوسف على السنة مجعلي لكن يا شوف هذا هي دتك اقول له هي رجل ثاني اقول له هي اسغا هذا لا قدوميه دورشده اسغا هذا لا قدوميه قدوميه دورشده اسغا اسغا لا ربا قلبار الى دورشده كلا اسغا لا ربا انه 16 كرسي قلبار او جهيو هل انا وان كو شيغه دد كلسوريدا كا قبي ويديسينا 100 كيو 100 بل اني كا قبا وديقه doorashada inay ka dhacayso garbaari hal kale waxa ku soo sheegay 16 kaas kursi waa nimanka Soomaali oo badbaaday oo 12 kursi waxaad kala jeedaan waxaan ogaahay inay si xurriyad ah oo xalaal ah oo wanaagsan inay ku soo baxayaan barnaamijsana xaqiiq markan ku sheegay kaga duwan yihiin kuraasta kale ee la soo doonay ma jirto propaganda oo hadda waxa ku sheegay arintaas ugu u dhagay كراست هو وانا يكسب بين غندونا وهو قيمه بدن واحد كلا جيدا ولو ترتمي دونا كراست ولو ترتمي سي حر وانا اكسن بوق ان لهين احمد نشق كل هين ما قرت ادي احمد وبعد هو ساعه ولا واحد ربا سؤال شو قدام بيسان ربا احمد وقتي احمد وكره تقنى سؤالك ما ويديسو كاجا جواب وقتي واجب قبل دور شاد doorashada hadii laga gudbo dawladda dhexe ee Soomaaliya doorasho galeysa Ahmed waqtigi 2 sano waa dhamaatay 2 kale 4tiisa u dhamaan dhaw Cimri tagay ceeb lagu ma sagootay gudoomiye inta la soo jijiyay kale wala soo jijiyay Ahmed inta 16 kursi u ogolaata isagu ka shaqeeyo doorashadii sida ku qabsoonto 4ta sano markay u dhamaatana Ahmed nin kale oo bedel aad ka heysataan maxaa ku jira والله إني هو أرنتها سواء هذيك وأنا بدون كي أحمد باتي دبوا شيء سنت قد جينا تصور على إلغمون رئيس الوزراء وصو صاره وجبل لنا رادناي
ما يوحن ربا جدّك بيرة جدّك سرّادين تجبلان أنا إن الوصول در رسول الزارة هو قعد سنة حقيقة أنا أنت سيكولو معنا جبلان معنا جبلان إن سرّادية هاد بد وجعشة وأنا نندن يرى صومالي يا تايم وقته مركا وأرن أدو في عمومي لكن أرن كده دقال هذا الشيء أرن ما يشتا لما مركا سكرة سكرة اللودي دي إلهي ده إن شاء الله وحقك أدبان أقوم هذا علينا يا أحمد بولا قريد قدوميها قبل كا قدو وريسي كان مركا حقب بضان أو قبل كا كصاب سن إنسيي iya kuraasta marka gobolka gedataal aad baan kugu mahadcelinayaa gudoomiye aad baad mahadsan tahay waa mahadsan tahay nabadoonki axmed madobe aad baad mahadsan tahay wareysiga aniga cali umar abdullah idin qaaday waxaan aad ugu mahadcelinayaa maxamed aadan iyo mahad inagoo isku duubnaa madgeliyo